bilihii ugu dambeeyay waxaa Puntland ku soo badanayay musharaxiinta u sharaxan madaxweynaha Puntland 2019. Injineer Maxamuud Khaliif Xasan waa musharax madaxweyne ee 2019. Injineerka ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad loogu dhigay jaamacadda BSU. Xafladan ayaa waxa ka soo qayb galay madaxda jaamacadda, ardayda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Musharaxa ayaa waxa uu xafladda kaga deeqay lacag dhan $20,000, lacagtan oo ugu kala deeqay xarunta agoomaha ee magaalada Garoowe iyo jaamacadda BSU, iyadoo uu xarun kasta siiyay $10,000. Waxaan ugu horreyn goobta ka hadlay gudoomiyaha guud ee agoomaha Puntland, Cismaan Guure iyo Kaarshe. Gudoomiyaha ayaa waxa uu ka sheekeeyay goobtan agoomaha, taariikhdii ay soo martay iyo meesha ay haatan marayso. Waxaana ugu dambeyn uu musharaxa ugu hambalyeeyay lacagtan uu ugu deeqay xarunta. Aad iyo aad bay farxad gaar ay u tahay munaasibadan galabta. Aan bifadlillaahi ilaahay ii idmay inaan ka qayb galo oo ku saabsan deeqda uu ugu deeqay injineer Maxamuud Khaliif jaamacadda BSU iyo xarunta agoomaha Garoowe. Xarunta agoomaha markii la yiraahdo waxaa laga yaabaa inay dadku u muuqdaan ilmo yaryar oo hadee agoonihii sawirki lahaayeen. Waa sax, waa jiraan misna galabta markaan soo galay jaamacadda, cadadka ugu badan oo barayaasha jaamacaddu intii lahay ugu qabteen waxay ahaayeen dadkii ka soo qalin jabiyey xarunta agoonta Garoowe. Ilaah baa ku mahadleh. Xarunta waxaa la furay burburkii ka bacdi bishii January 1994. Runtii waxaa ka baxay kumayaal agoom ah oo wax ku bartay oo diinta Islaamka iyo cilmiga maadigaaba labada aad wax uga bartay, darajooyin badanna ka haya dalka intiisa badan, waxayna gaareen ilaa heer wasiir, agaasimayaal, injineero, looyaro, dhaqaatiir, wax walba baa leeyihin. Marka waa manbac runtii aan leeyahay waxaa ka soo baxa miro iyana isanfacaya dalkana anfacaya. Intaa kadib injineer Maxamuud Khaliif wuxuu yahay qofkii ugu horreeyey oo deeqintaa la eg runtii la damca u ballan qaada annan wax weydiin, isagu galabtana halka ugu keenay. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Gudoomiyaha guud ee jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamad ayaa waxa uu sheegay inay tahay arrin ku dayasho mudan injineer Maxamuud Khaliif sida uu waxbarashada u garab taagan yahay. Shaqsi ganacsada inuu yacni isagoon cidina weydiin jeebkiisa wixii ku jiray uu ugu deeqo waxbarasho iyo agoon, waxaa halkaa laga fahmi karaa injineer Maxamuud Khaliif inuu fahmayo waxbarashada qiimaheeda. Waxbarashadu sidaan wada ognahay waxa weeye ayadaa waddan horumarisa. Markii waddanku uu leeyahay waxbarasho, arrimihii dhaqaalaha, kuwii bulshada, kuwii siyaasadda, kuwii dhaqanka, dhammaantood way horumarayaan. Waxbarashadu marka waa furaha keliya ee waddan lagu horumarin karo. Taas buu gartay injineer Maxamuud Khaliif. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif ahna ganacsade ayaa waxa uu goobta ka jeedshay khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Ma mudni in aniga la yimaado idinka mudan in laydin mahadceliyo, maxaa yeelay intaad jaamacada saasteen oo dhisteen oo intaasoo maanta arday ah ay dhiganayaan ama ka baxeen, anigu maanta inaan idinka idinku daydo oo aan idin hambalyeeyo yaa ayaan maanta wax idinku darsanaya. Laakiin anigu maalinta idinku aad sidaas samaynayseen ama aad jaamacad ka bilaabayseen anigu ma joogin. Runtii wax laga masayro weeye marka in dad walaalaheenihi ay isu xilqaameen inay jaamacad iyo institutiono iyadoo dalku uu burbur ku jiro oo markaa aanay jirin dowlad saboor garaynaysa institutionska, aanay jirin inay saboor garayn. Marka waxaan leeyahay hani alla kun baan leeyahay waa idin hambalyeynayaa idinka iyo intaydi la midaba. Runtii anigu waxaan jeclahay saaxiib dhowna la ahay dhalinta. Hal shay baana iga muuqday dhalinta
dhalintu waa mustaqbalkii ummadda ummad kastaaba mustaqbalkeedu waa dhalinta waruumiba duniyaadka u kaca ayay door ku noqotaa haddaynaan ka shaqayn dhalinteenna inaynu tarbiyadooda dhismahooda caqligooda koritaankooda iyo barbaarinta mas-uuliyadda mustaqbalka runtii ummaddaasi waa ummad maaragtay aan wada saxa ku socon way marka dhalintu waa mustaqbalkii ummadda wey marka sidaa darteed aad baan anigu u danayaa dhallinyarada iyo da'yarta soo koreysa maxaa yeelay waa mustaqbalkeennii maaragtay insha allah inay hagaagaan muhiimad weyn bay inoo leedahay runtii waxaan aad idinku baraarujinayaa waxbarashada aad ku jirtaanin waxaan weliba idin leeyahay waad nasiib badan tihiin intaa kadib waxaa goobta lagu kala guddoomay jeegagii ay ku qoray lacagta uu ku deeqay musharaxu jaamac ciise maxamuud star tv garowe